بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين أمور الدنيا والدين. وحن كوسو دحت إن الشابتر كيني تبنات وينوغش كيني حلو يقان فيكسر أسد كا إيو يقابك ولتعالقان. وحن صارق ني لبا أبجكتف وخوري أبجكتف كيني كواد وحوخا إنن ديسكرايب كرينو وحل أمين إن شاقنو حيابها فيكسر أسد لو يقانو أستاموه ده يقابك وشاقيان إيو مرك يعني حويا شريقا la iibsanayo ama la hantiyo qaabka maro hadafkeena labaad waxaan si wanaagsan oo faahfaahsan u soo baranay qaabka duugoogu marka uu ku dhaco fixed asset ka loo xisaabiyo oo inaga saddexdi meter soo aragnay. Maanta waxaan gelinaynaa objective keenna saddexaad videoga intaan ku gudajino waxaan isleegnaa qaabka loo xisaabiyo disposal of plant asset ama fixed asset. Disposal waxa la raaxdaa meesha ka saarida, macnaheedu waxaan sheegay si aad meesha uga saarsa oo fiirso xaaladii kooda hayd hanti sheega si sheega loo yeelanayay baahid in la hantiyo. Xaaladda labaadna waxa ahaa hadii uu markuu qiimo dhaco ama yaani yaana qiimo dhaco runa ku duugoobo oo yaani sheega faaligi sare intii horama ahaanay uu hoos u dhaco ayaa xalulinaya depreciation waqti xaalad labaad uu maro. Xaaladda saddexaad waxa weeyaan meesha ka saarida, sidii meesha looga saari lahaa hab xisaabeedka markii hore weyn ku soo darnay, markii labaadna hoos u dhiciisan xisaabinay, haddana waxaan eegnaa xal loo yaqaan ama kamaxay sidii meesha looga saari lahaa. Marka kambaniyadu saddex hab ayay u raacaan inay sheega meesha ka saaraan wayahay qodob afraad baa soo gala. Qodobka afraadna waxa weeyaan in ay keento wax aan ahayn oo inta hore kan ugu horreeyan bay soo gashay retirementiga way saddex bay hadda halkan ku haynaa retirement ama waxa loo yaqaan discharge, in sheegii la joojiyo isticmaalkiisii oo la iska tuuro, in dib loo iibiyo oo sheegii la iibiyo, iyo in lagu bedesho shay wax kale lagu bedesho, hanti kale lagu bedesho. Marka qodob afraad baa soo raaco oo noqonaya xal loo yaqaan ama maxay, in wax awooddaada ka baxsan ay kaaga dhacaan sida tusaale ahaan gaadhiga kale dad ka qaaday, yaani waxa weeyaan ama uu rogmaday ama wax kale ku dhici kara. Marka iyadana xaaladeeda gaar baa loo eegayaa way. Intaynu ku jirno chapter-keenan waxaan eegannaa xaaladaha retirement-iga sales-ka exchange-ga waxaad ka eegi kartaan appendix-ka. Marka runtii wuxuu baahan yahay concept intan ka yar ballaaran ee isbeddelku. Marka sanada labaad isla chapter-ka marka la dhiganayo financial reporting-ka ayaynu eegi doonaa exchange-ga faahfaahsan insha Allah. Way intaan video-gana ku jirno waxaan eegnaa sidee loola tacaaluqa haddii shayga retirement lagu sameeyo, sidee macnaheedu waxaan loola tacaaluqa haddii marka macnaheedu maxay dib loo iibinayo. Retirement-ku macnaheedu waxaan discharge, in meesha laga saaro laska tuuro shaygi way hadba aynu eegna. Marka si loo record gareeyo depreciation-ka qodobkan maskaxdeena ku haynana, qodobkan yacni waxa weeye waxaa intaynaan u gelin ba retirement iyo sale, waxaan maskaxda ku haynana maalinta aad sheega meesha ka saarso ama aad iibinayso waa in uu depreciation ku ahaada waxa loo yaqaan ama maxay update waa inuu ahaada. Update maxaan ugu jeednaa, waxaa laga yaabaa depreciation-ka waxaa inta badan la xisaabiyaa xisaab xidhka marku jiro. Magaca shirkaduhu badanaa waxay isticmaalaan haddii ay quarterly isticmaalayaan saddexdii biloodba hal mar bay sameeyaan, laakiin inta badan depreciation-ki waxay la tacaaluqa waxay xisaabiyaan sanadkii hal mar oo ah maka maxay December 2019-keeda. Marka December 2019-keeda xilliga xisaab xidhka shirkadu dhammaanaya ma haddii ay xilli kale iibiso, tusaale ahaan kale waxay iibisayba July shaygi ama shaygii doonaysaa inay July meesha ka saarto, maxay noqonaysaa marka dee toddobada bilood depreciation-keedu miyaa la xisaabiyamay? Depreciation-kii December buu ku joogaa, marka January ilaa iyo July inta uu noqonayo depreciation-koodu macnaheedu maxay waa in la xisaabiyaa lagu daro up to date laga dhigaa. Marka sidii caadiga ahayd baa la sameynayaa, yacni waxa weeyaan marka qaabkii caadiga ahayd loo record garin jiray depreciation-ka ayaynu record garin doonaa oo la update garin doonaa waynu isla arki doonaa. Marka haddaba waxaanu ka horeynaynaa retirement-iga inuu gelinayo. Retirement-iga si eliminate, si shaygii meesha looga saaro discharge retirement oo meesha looga saaro, debit-ka waxaan geynaynaa accumulated depreciation, credit-kana waxaan geynaa asset. Macnaheedu maxay labadii shay meel kale loo rajeynaa aynu eegno. Marka way retirement-iga maxay looga soconaa? No cash is received, macnaheedu waxa weeyaan wax hanti ah oo la helaya ma jirto, cash oo keliya maahane, hanti kale xitaa lagu bedelanaya meesha. Macnaheedu waxa weeyaan no asset received, waxaad wax ku bedelanaysa ma jirto, macnaheedu maxay shaygaas waa iska tuurasa. Way waxaynu credit-ka geynaynaa asset account-ka, wayna yareynaynaa asset-ku hadduu batan wuxuu ka godhi jiray debit-ka, hadduu yaraadana wuxuu ka yaraan jiray marka maxay credit-ka. Marka asset-kii markaynu credit-ka geynay macnaheedu waxa weeyaan hadduu qalab ahaa iyo hadduu dhismo ahaaba meesha wayna ka saaran. Way debit-kan waxaan geynaynaa accumulated contra asset account bay ahaayeen. Marka contra asset account-ka si meesha looga saaro balance-kiisu wuxuu ahaa credit, si aan meesha uga saarno waxaan keenna waxa loo yaqaan marka maxay debit bayn keenaynaa. Marka way tusaale ahaan eegna Hobart Enterprises shirkadda la dhahaa retires waxay meesha ka saartay it is computer printers,
برنترادا كمبيوترادا كواسو قيمودو هاما كام حي لبي سوتان كون the accumulated depreciation depreciation ka ku dhacay ama isticmaalkooda ku dhacayna waxa laba iyo toddoba macnaheedu waxay dhamaantood waa labada isticmaaleeda dhamaantood macnaheedu waxay waa labada isticmaale intriga la sameeyay ma kam hayta way kana meeshan ka saarna costka computerada marka dhibidki waxaan geeyna wax loo yaqaan ma kam hay accumulated depreciation waa qaacido qaacada sheegay qaacida lagu siiyo lagu dhaxdo sida samee runtii aad buu fudi dhibidki waxaan geeyna accumulated depreciation credit kana waxaan geeyna wax loo yaqaan ma kam hay equipment يعني الحين equipment و اهو حلو يقانا مكام حي computer printers مكا مكا أصد كينا ماشو كبا حي أصد كي ووس قوصانا يا مركا accumulated depreciation كينا ماشو كبا حي كبعدين وحوين ماشي نكسار يعني الحين فهمتي انتا سرود بيرت حي شيء قيمة هلو قصيو accumulated depreciation كينا واحد جينا سار debit كا credit كينا واحد جينا سار أصد account هذا بس سؤالين سوي دينا مركا دي واحو البو حد شرا يعني هو يعني سيدا أو أصعدة مركز ويدو حين سوها ذا قارن قاب كلها بديت كريا حالا يقارن مكام حي depreciation كتانا وين نقول حسابتنا هل كان سؤال بالي نويد يهد با ما حاد عاية بالي لي if a fully depreciated plant هادي يعني وحي يوان سؤال مسكح لك سورة حساسية تنوكرا شاي لا استعمالي انتي لو قد تلقري يعني وحي يوان شاي قن قيمي سوحا لبي صدن كن لبي صدن كي كن بوحا كود عاي accumulated depreciation با كود عاي والا وضي استعمالي سيدي لو قد تلقري ولينا هو شقيني صار هذا كله قاعد يبى ليروح عند تفحصنا شن صنا شن تاسنا خرج كيس هالله قيبي شن صنا كبعد هو شقيني الحين صمينا سؤال شو تعلم تاس وحي مال تحكي تنبية كم بيني وحى استعمال يا شيخ with no additional depreciation being recorded مال تا وحي كتنبية وح depreciation الله حسابني يا معندهم حي شيء قاسم يشرتو شركته وسكي استعمال تون تاو وايو شيء الحين صمينا the accumulated depreciation كي كوس كيس يوم كم حي اسيا شيء مركز قال شركة واحد سمية دي بنا قشة كسمية سين هرو يعني كوسو عرقني قيبيه نهاري إن لقو سمية ريفايس أو قياس دي لهاشن تسنو سعانا هي ورميشن سنة ما هي لبا سنة دمان وصي سعان كراي قاعدية لبا سنة لقو تراتة تبا سنة لك ديو مركا ديبريشيشن والا حسابين كرا لكن سا هدي عن ديبريشيشن كين دي بنا قشة لقو سمين شايقا شركة وسكي استعمال دون تواح ديبريشيشن الله حسابين دونا ما انتا كبعد دي معنى دون حي ميشرتو واي محا داعي لما انتي مركورو محا قو داعي depreciation marka dii su'aasha sanad miskaaxdeen ku soo dhacdo saasay noqon doonta amarta way ayni eegno su'aal kale marka su'aalheenii wax ka bedelana sunset company shirkadii shirkad sunset leedahay discards waxay meesha ka saartay delivery equipment qalabkeedaas oo 18 kun ah and has accumulated depreciation waxaanu qiimo dhacay 14 kun u fiirso shirkadu wuxuu ku taagnaa marka maxay 18 kun buu ku taagnaa لكن سيدي تمكن يكون كنت أجنا واحد استعمارشي أفرج تمكن بك استعمارش ويا أكملت الديبريشيش كوه إنه شيء جاية أنتي ودو جوبين لقي استعماري محاربة من مركا أفر تاكن شيء استعمال دم ملين تمية وابد استارش هذا محن سمينا لابد الدعمية سلكانية ما يسمى لكانية أفر كنا خسارة على بوكله شيء كوجت أجنا سيدي تمكن أي أحد كي استعمار شو كذي أفرج تمكن محار خسارة مركا أفر كم الخسارة مكاني بتكون حين جينا أكملت الديبريشيشن وحين جينا loss on disposal يعني واحد خساره اللي جري مركي شيء جميش اللي جساري كريدت كي واحد جيني لما كان حي يكون من تستوي تبان كنا وعي أفر تاكن هالكي اللي جيني سكشن كي اللي جيني لو يغانا أدرينك أدر إكسبنسيز أن لوسيس أي اللي جيني مركا معناه الحين وا سكشن كتر سوا حلا يغانا ما كان حي إنكم تستوي منك ومعناه الحين لو جو ريكورد كريا أدر إكسبنس خساره كلا شركة تكشو يل لوسيس يعني الحين لبده هو إيجس بس ولا بده هو حوي هو كنوع خرشات في كله كنوع خسارة على شركة دوكشو إيه أنك أدر محلولي ووحي أنك إيمان صدح شيء مال كو هدانو شيء وكيمان وحلاقي قانو كسف كل سؤال هدانو هاي إيه هدي أنو هين أوبريتين إيجس بس لبده إيه إنترس إيجس بس صدح هذا شيء وهدون نقوم ويا حلاقي قانو مكان حي أدر إيجس بس ومحي وكسف كل سؤال كا أوبريتين إيجس بس كا إيه فاينانسين كوستا صدق هذا هدان بدنا الحين وحلورن دونا شيء قصوى حنقولني حلاقي قانا مكان حي أدرى جسمني سيكون قنوي مرك ويا كاسنوا أساسه كله ويا أنت بدن شيء قنا عنو كلي ويا ديك تين جين لقوه هالشيء ماشى ولا سكتوه أنت بدن حلو كلي أنت بدن حلو كلي مكان حي خسارة لقو كلي ويا هذا يعني قاب كلا بعد قاب كلا بعد حويان وإيبين كيف روح وين لسكتوه الشيء retirement or detaching هذا حين يجينا إن لإيبين إيوه شيء قاعد دي أن مقلنا كلمة إيب لما متبعي ما كرتها إن شيء قال لو فائده أما إن شيء قال لو خسارة وعي ما ك يعني الحين سيل كاسي محا وعي مركز تضحى يبين سامو حاولت كفائدي أما حاولت كخسارة مركز حتى ما محالك كله جرنا إياه إن أن شيء قو كفائدي يين أن كخسارنا لما شيء من سبب بديك أنا مركز يعني الحين سيل كاسي إنه شيء قيه وحين سبب بديك أنا وحلاقي قانة بوك فاليو
كوك فالي حي وقيمها وادي كوت شركته وكوت تاريخ يوحى نسبر بدينا انا حلاقي قانا برايس كل شيء برايس كشيء اللي ويبي اي انتصاران تصال هانا كلا شيء كوكو تاغن طبنكن اي واحد كو يبسي كو بي طبنكن شيء قاس ما كان محو نقنية وحو نقنية حلاقي قانا ما كان محي جيم بو نقنية مرك واي حدي لكن شيء كوكو تاغن طبنكن او دولار aad siiso 8000 oo dollar macnaheedu maxay sheega wad ku khasaartay saasoo intaas u meeneeyna marka waxaad eegaysaa book value waa qiimaha uu ku taagay iyo price ka wixii aad sheega ku iibisay ayaad isku eegaysaa marka hadii uu price ku ka bato waa gain hadduu price ku hooseeyo maxay waa loss marka intan isla arkay intii inuu sheegay waxa sabab dhigaysaa book value wuxuu shirkadda ku taagay yahay with the proceeds proceeds waxa la raa wixii ka soo gala macnaheedu waxaan hadda u soo qaadanay inuu yahay marka maxay price proceeds waxa la raa sheey marka iibinaysa ama meesha yaani waxa weeyaan wixii ka soo gala ay kaaga soo noqonay hadda waxa weeyaan hadii price officer hadii proceeds ku oo price ka uu ka bato value maxay manaya game bay manay hadii laakiin proceeds ku waa kane hadii ay ka yaraadaan book value ga waxay manaya halay qaran ma kamxay khasaare tusaale inay marka marka imi ka officer book value ku uu ka yaraa ka xaaladaas kana maxay uu ka badin marka hadduu book value ka yaraado waa gain hadduu book value ka batara waxay noqonaysaa xalay qaran banxay loss way xaaladda kowaad bay neegana waa gain on sale shay baa lagu faa'iiday markii la iibinay way July code idi marka markii qaran marka exercise ka shaqeynayso lagu ma sheegay laakiin soo xadu baanta inaad si critically aad ku barbar dhigto way July code idi 2017 date kuna waa muhiim runtii aanu fiirsanno marka right kim meel shirkadda leh waxay iibisay office furniture keedii 16,000 lacag ay ku iibisay the office furniture furniture kaasi markii hore waxa uu ku taagnaa shirkadda 6000 January codeedii shirkadu waxay accumulated depreciation ku waxa waa bulu fiirsa accumulated depreciation ka inta ka isticmaasho waxa weeyaan 14,000 waa goorma waa January codeedii depreciation for the first 6 months lixda bilow ee dhacay waayo halkan waxaan ku haynaa January codeedii laakiin goorti la iibinay waa imisa waa July codeedii lixda biloodna depreciation ka waxa lagu sheegayo waa 8,000 marka accumulated depreciation waa isku imisa waxa weeyaan isku 94,000 noqonaya haddaba marka dhawid waxaan hordhac u sameeyay markasta oo aad shayga bluefirs markasta oo aad shayga meesha ka saarisa ama aad iibinayso waa inaad marka hore update gareysaa waxa loo yaqaan marka maxay accumulated depreciation waya accumulated depreciation ki wali wuxuu ugu joogaa halkii markii hore xisaabta lagu xidhay marka December 17 ama January 17 ku joogaa marka maxaad u baahan tahay inaad ku darto 6 bilood de 6 bilood waxa lagu daraa waxa interi ba lagu daraa sidii depreciation ka caadiga ah marka prepare ba la dhisaa su'aasha kowaad la inoo idoo diyaarisa joona interi ga loo baahan yahay depreciation ee expense-ga in lagu update gareeyo waa debit ka xingeenna depreciation ee expense credit ka xingeenna sidii caadiga ah marka maxay accumulated marka accumulated ki maxaa ku jira 14,000 hore iyo 8,000 waxa isku noqonaya marka maxay 94,000 hadaba intayna halka u gelin miyaa lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray waxaan isbarbar dhigannaa labadii shay ee markii dhawaan ka hadalnay book value iyo waxaan isbarbar dhigannaa xal loo yaqaan marka maxay price ki baan isbarbar dhigannaa intayna nu gelin bis laarka dadba marka way book value waa imisa shayga imisa inagu taagna wuxuu inagu taagnaa 6,000 waxaan ka jarana 14,000 marka loo geeyo 8 waxa weeyaan 94,000 maxaa ka soo baxay marka waxa ka soo baxay marka book value waxa uu taagayay marka maxay kobiyo 10,000 imisa la siiyey price ki 16,000 marka hadii shay kugu taagna 10,000 ayaad ku iibisay imisa 16,000 halkaas imanka macnaheedu maxay gain maxaa la helay gain baa la helay gain kale helay waa imisa waxaa la helay 5,000 oo ah gain 5,000 baa laga faa'iiday way ayna eegna marka wasan kosk marka hore imisa waa 16,000 waxa laga jaray 14,000 oo loo geystay waa 94,000 book value at the date of disposal maanta meesha laga saaray shirkadu wuxuu ku taagnaa 14,000 proceeds from the sale imsaad ka siisay 16,000 ku iibisay maxaad ka faa'iiday 5 hadba aan record gareyno marka way office furniture ka ku tagaya credit ki waa dewa asset ki weeyaan credit ku tagaya accumulated depreciation ka ku tagaya debit ku tagaya labadaas waa kuin horow hayni hadda maxaa soo kordhay laba kala soo kordhay waxa soo kordhay gain gain ku waa income waxa ku soo galay waxa uu tagaya credit ka maxaa kaloo meesha yimid cash bay yimid cash kana hayloobin imsen sin proceeds kan waa lacage lacagtan iyaduna waxay tagaysaa waxa loo yaqaan marka maxay debitki marka waxaan haynaa laba debita iyo laba credit way cash kan ugu horeysayna 16,000
كبعد حلا كومنيتي ديبريشيشن كلا بدا سولو سكوتري وحين نقول يا حلا يا قانا مكان حي امسين نقول يعني حويا وكاشكي ولا بدا دبا ديبتا كريدت كينو حين جينا حلا يا قانا يكون منتي اللي حنا كنا يا جينك ما كلا بدا سكوتر نو شني اللي حنا لو دا نمكن سكوتر نحنا نقول يا مكان حي شني اللي حنا كنا نقول يعني قاب كاسو داي مكا لبنا ديبت بين جيني لبنا كريدت بين جيني مكا اول واحد نو جوجت لبدون بهيد لكن ما انت مخا كوسو كره شي مركي ليبي واخا كوسو كره فايده يدا وخي لغا هله مكا بروسيس كي لعقتي لغا هله ايفنتي مكا حالد اسو حالد اي تاي حلو يقانا مكا مخاي جين اي تاي مكا واي حالد لوس اي تاي ناينس ليغ واخا كسو قاده با لغوري هلكي اد شيغا كغا يبسي 16000 ان ستيت با لغوري واخا كسو قاده ان 9000 كو يبسي مكا بوك فاليو جيم سوخ بوك فاليو هو ها way proceeds ki name se hay proceed ki ama price ki wuxuu aha isagna waxa loo yaqaan marka sorry kan 12000 kan wuxuu aha 9000 shay 12000 kugu taagnaa marka siis 9000 waxa khasaartay loss baad gashay ah marka maxay loss ah 2000 gashay marka waa inta halkan leena wax xisaabi marka kan wuxuu ino tagaya debitka ee sorry kan wuxuu ino tagaya creditka kan wuxuu tagaya debitka kan yaana hooyan lacagti ku soo gashay waxay tagaysaa debit pay tagaysaa way asad ku korday khasaaraadii la galana waxa dhacay marka khasaaraadii la galana waxa uu tagay xalo iyo qana marka maxay loss ku ay expense expense igu wuxuu tagay marka maxay debit marka debit ku waxaan geeyay cash ah 9000 iyo community depreciation ah 9400 iyo loss on disposal oo ah 2000 iyo equipment leh marka inta marka la isku daro waxay sheegaysaa marka maxay 6000 ay sheegaysaa marka hadda maxay aragnay waxaan aragnay xalo iyo qana marka maxay laba xaaladood xaaladna ay tahay gain xaaladna ay tahay wax loo yaqaan loss way exercise badan baan runtii buuga ku qoran ayna halkan eegno hal ama laba laba exercise aan ka eegno halkan noogu jira marka kuwa kale intern bay u eegihiin wax la bedelo nambarada marka runtii aad u practice gareey maadaama in waqti badan hayno way offer land tracking shirkadda leedahay has an old truck gaari weyn bay leedahay gaarigaas xamuulka aqaada qiimuhu wuxuu ku taagnaa 30,000 accumulated depreciation shayga waxa la isticmaalay 16,000 baa laga isticmaalay imsa ka nool imsu shirkadda ku taagan yahay wuxuu ku taagan yahay 14,000 ku taagan offline has decided shirkadda waxay go'aansatay inay iibiso ay go'aansatay marka laba su'aalood balayni weydii what interest ee weeyaan marka maxay interest sameeyaan shirkaddu hadii ay ku iibiso 17,000 lacag marka hore horta lacagti waan hayna soo ma waa garanay laakiin sameeyaa lagu faa'iido mise lagu khasaaray intin doon nis property kana waantaas way seenu ogaana miya lagu faa'iido mise lagu khasaaray waxaan soo qaadanaa book value mise soo qaadan book value way mise waa 30,000 oo shirkadda uu ku taagnaa markii hore oo laga jaray 16,000 shirkadda wuxuu ku taagnaa waxa loo yaqaan marka maxay 14,000 buu ku taagnaa way dhinaca kale book value inta yahay price way mise price kinu waxa lagu xadisay 17,000 cash marka shay 14,000 kugu taagnaa marka si 17,000 waxaad ka heshay gain ah marka maxay 3,000 marka dibi tii maxay ngeena cash bin ngeena shirkadda waxa soo galay 17,000 way maxaa kala soo galay shirkadii meesha ka baxay accumulated depreciation kii 16,000 credit kii waxaan ngeena waxa loo yaqaan equipment kii oo ah 30,000 iyo gain kii oo ah waxa loo yaqaan marka maxay 3,000 marka way taa macnaheedu maxay waa lagu faa'iiday sheegana waxa lagu faa'iiday 3,000 baa lagu faa'iiday intaan hadalka ku hayo way ayn eegna b waxa lagu waxa kasoo qaataa waa intii horeon laakiinse gaariga waxa lagu iibiyay 10,000 imika marka dhawayn maxay soo saarnay gaariga book value-ga shirkadda uu ku taagnaa waxay ahayd waxa loo yaqaan marka maxay waxay ahayd waxa loo yaqaan 14,000 laakiin gaariga hadda price kii lagu iibiyay muxuu noqday price kii lagu iibiyay wuxuu noqday waxa loo yaqaan marka maxay 10,000 halka maxaa dhacay loss baa dhacay khasaare khasaarahaas way mise marka khasaaruhu wuxuu dhacay marka maxay 4,000 marka maxay chain intelligence sameynna muxuu yahay debit ku waxaan geeyna cash ah 10,000 waxaan geeyna accumulated depreciation ah 16,000 iyo khasaare ah way khasaare way expense guna debit ku ka kordha iyo loss ah 4,000 credit ku waxaan geeyna equipment ku ah waxa laga qaan marka maxay 10,000 macnaheedu waxa weyn xaaladii horena waa lagu faa'iiday xaaladana marka maxay waa lagu khasaaray runtii marka exercise badan baa runtii buuga ku yaala ayna eegna insha Allah wayna iyo video-ga kan ku xigay insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wixii aad su'aal haysaan video-ga markaan soo geliyo commentiska ku qoraa si aan halkaa ugu jawaabno yaani waxa weeyaan waxaan ka dhigtaan yaani waxa weeyaan inta badan mid halka ka muuqan kara oo aan private ahayn si aan markaa u eegno oo aan u wada faa'iideysano inshaAllah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh